khudbadda uu madaxweynuhu ku horjeediyey baarlamaanka ayaa waxyaabihii uu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa waxqabadyada dowladda, gaar ahaan waxa qabsoomay labadii kala fadhi inta u dhexaysay sanadaha 2020-2021. Siciid Cabdulaahi Dani, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay in dowladdu ay wax weyn ka qabatay ammaanka iyadoo ay barbar socdaan dhisidda ciidamada, tababaradooda, iyo diyaarinta qaybaha kala duwan ee ciidanka. Sidoo kale waxa uu soo hadalqaaday dhinacyada horumarka, waxbarashada, caafimaadka, hirgelinta ceelil biyoodyo, iyo sida mashaariicda dhismaha wadooyinka la bilaabay iyo kuwa la bilaabi doono. Dhanka kalena waxa uu ka hadlay abaaro laga cabsi qabo inay dhacaan haddii alla uu roob keenin oo Puntland ee meelo ka mida ka dhici kara. Dadaal joogta ana ay ku bixisay dowladdu sugudda amniga wuxuu keenay inay hoos u dhacaan tirada falalka argagixisada iyo dembiyada abaabulan. Waxaan fursadan uga mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo si hawlkar iyo daljacayl ah u gutay waajibaadkooda dowliga ah. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa shacabka reer Puntland oo gacan mug leh ka geystay horumarinta amniga laga gaaray. Waxaa tababar loo soo xiray xeryaha tababarka ciidamada ee Xurgoble, Abqaale, Godod, 4 dufcadood oo isugu jira ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska, taasoo qayb ka ah barnaamijka tayeynta, dib-u-habaynta iyo horumarinta ciidamada Puntland. Waxaan taas barbar socotay tababar gaar ah oo ka qabsoomay kulliyadda tababarka Carmo, kuwaas oo kor loogu qaadayay aqoonta hoggaamineed iyo xirfadeed ee saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaa loo tallaabsaday dayactirka 8 qaybood oo ka mid ah waddada laamiga ee halbowlaha u ah kobaca ganacsiga, waana sida tan soo socota. Dib-u-habaynta 65 kiiloomitir oo waddada xarfad jalam ah, dowladdu waxay ku bixisay qayb dhaqaale oo dhan $1,800,000, waxaana hadda si habsami leh u socda dib-u-dhiska waddadaas iyadoo ay gacan naga siiyeen midowga Yurub. Waxaana sidoo kale hadda socda sahankii waddada xarfa gaalkacaya oo dhan 85 kiiloomitir. Waxaan rajaynaynaa in mashruucaas oo ay dowladdu taageeray mashruuca dambe oo ay dowladda ka taageerayaan Bangiga Horumarinta Afrika iyo Midowga Yurub uu bilaabdo dhowaan. Dayactir 60 kiiloomitir ah oo inta u dhaxaysa Boosaaso iyo Kalabeyr oo ay ku jiraan 45 buundo oo la dayactirayo oo wejiga koowaad ah. Dib u dhiska 10 kiiloomitir oo laami ah iyo dayactirka 50 buundo oo ku yaal inta u dhaxaysa Sinojiif ilaa Garoowe. Dayactirka 40 kiiloomitir ee waddada Garoowe Fareer Yaale. Dayactirka 8 buundo oo ku yaala inta u dhaxaysa Garoowe ilaa Birta Dheer. Dib u dhiska buundooyinka Bulsho Koris, Qayaad Same 1 iyo 2. Intaas oo dhan waxay ka mid yihiin mashaariicda ay dowladda Puntland hirgelinayso. Qandaraasyadii lagu hirgelin lahaana waa la baxshay, qaybna waa la bilaabay, qaybna waxay ku jiraan u diyaar garowga bilaabidda. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay nidaamka hirgelinta xisbiyada iyo qabsoomidda doorashooyinka saddexda degmo ee sida wanaagsan ku soo dhammaaday, waxaana uu tilmaamay madaxweynuhu in 47 kale ee degmo ee Harsan iyana laga qaban doono doorashada qof iyo codka. Mudane guddoomiye mudanayaal, waxaa loo soo hormariyey doorashada hordhaca ah ee saddexda degmo iyo in xukuumadda, guddiga doorashada, ururada siyaasadda, shacabku ay wax ka bartaan si loo saxo khaladaadka farsamo ee dhici kara, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee doorasho qof iyo cod ah aynu qabanayno. Sidoo kale waxay tusaale fiican u tahay in doorasho qof iyo cod ah dadka Soomaaliyeed diyaar u yihiin, balse loo baahan yahay in la helo madax ay ka go'an tahay in dalka Soomaaliya uu noqdo mid dimuqraadiya, federaal ah, kana hufan ku danaysi gaar ah. Madaxweynaha Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dadkii Soomaaliland ay kasoo raaftay magaalooyinka Ceergaabo iyo Lascaanood, isagoona sheegay in dadkaasi ay soo dhoweeyeen wixii degitaan rabayna ay u ogolaadeen inay joogaan, kuwii rabay inay tagaan ayaanba bixiyeen. Doorashada Soomaaliya ayuu ka hadlay madaxweyne Dani, waxaana uu sheegay inay soo dedejinayaan qabashada doorashada golaha shacabka sida buu yiri ay meesha uga baxdo firaaqada dastuuriga ah ee dalka. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa
inay dawladda Puntland mar walba wada shaqeyn dhow iyo iskaashi la leedahay dawladaha xubnaha ka ah iyo dawladda federaalka Soomaaliya. Wax kasta oo amniga iyo horumarka caqabad ku ahna uu sidoo kale lid ku yahay amniga iyo xasiloonida iyo horumarka Puntland. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa qorshaysan in la dhammaystiro doorashada baarlamaanka dawladda federaalka ah oo qaybtii ugu horreysay ee aqalka sare aad halkan ku doorateen. Waxaa guddiyada ku shaqada leh ku guda jiraan diyaarinta howlaha loo baahan yahay si doorasho golaha shacabku u qabsanto. Waxaa naga go'an in aan si dhaqso ah u bilowno doorasho oo sababo farsamo gadaal ugu dhacay, waxaana ahmiyad siinaynaa in la soo gabagabeeyo firaaqa hoggaamineed ee dalka ka jira. Saciid Cabdulaahi Dani, madaxweynaha Puntland, ayaa hadalkan ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 49 ee baarlamaanka oo uu maanta furay. Cawli Cali, goobjoog Garowe.